hidayadana iyo dhaqanka iyaga sababtu ay tahay hidahayagana iyo dhaqanka iyagana wuxuu taageersan yahay laba qodob labadaba mar wuxuu taageersan yahay hidahayaga iyo dhaqanka iyagu diinta islaamka marna wuxuu taageersan yahay dhaqanka soomaalida waxa weeye ururadii ka jiray ilaa 1930-kii soomaaliya ma ay lahayn inay rag iyo dumar ay wada yeeshaan sababtu ay tahay wuu na weydiiyey madaxweynuhu waxa ay ururka iyagu ragga iyo dumarka madaxweyne ku-xigeenka daahir riyaale wariyihiisu wuxuu na weydiiyey waxa ragga iyo dumarka ka dhigay sidaanu uga jawaabnayna waa sidan soo socota nirig lagama qaadin beelhu isku jabiya dabeetana khadda abaa dhaco dadku wuu isku khaldamaa rabshadda iyadaa waxba kama taro halkaa waxaa laga yidhahdaa saddexdaa midna lagama dego talabaad ee kale ee meeshan taalla waxaa yaalla waanu ka xishoonaynaa ragga inaanu iminka xumaa wax ka sheegno ilaahay baa naga kor yeelay raggu wixii ilaahay u abuuray waa wixii u qaaya weyn waa wixii u qaalisan waa wixii u qiimo weyn maamahaha nalaga sheegi lahayn waxaanu ku tixgelinaynaa hablaha yaryar baa maqlaaya marka arrinkaa dib baa loogu dhacaya daga oon raggu ahayn wax la fudaysado ama aan lahayn wax lagu tilmaamo haddana haddii aanu iminka halkan hablaha wax uga sheegno kala guur baa ka dhici lahaa arrinkaa isagaa hidaa iyo dhaqanka laftiisana waxbay u dhimi lahay kolkaa kaalmihii uu ka hadlay hablaha muuse cali faruur isagoon wax dhimaal weyn lahayn haddii aanu ka hadli lahayn waxay kalburbur ku tahay hidaha iyagana iyo dhaqanka iyaga sababtu ay tahay hidaha iyagana iyo dhaqanka iyagana wuxuu taageersan yahay laba qodob labadaba mar wuxuu taageersan yahay hidaha iyaga iyo dhaqanka iyagu diinta islaamka marna wuxuu taageersan yahay dhaqanka soomaalida waxa weeye ururadii ka jiray ilaa 1930-kii soomaaliya ma ay lahayn inay rag iyo dumar ay wada yeeshaan sababtu ay tahay wuu na weydiiyey madaxweynuhu waxa ay ururka iyagu ragga iyo dumarka madaxweyne ku-xigeenka daahir riyaale wariyihiisu wuxuu na weydiiyey waxa ragga iyo dumarka ka dhigay sidaanu uga jawaabnayna waa sidan soo socota maahmaahdan aad imaka iga sugaysaan sida aan u tixgelinaya una ilaalinaya raggana inaan wax laga sheegin aan u keenaya waxay tahay waxaanu samaynay inaan ragga waxba laga sheegin la ilaaliyo haddii aanu maahmaahihii nidaamyada ragga maahmaahahoodii fooshmada lahaan jiray aanu sheegno hablahani way ka fiirsanayaano daymaka garan maayaane jaahiliimadana iska caleemadaad wada yimi ka qurux badan yihiin hadhow raggii way kula dhaqmayaan dabeeta meesha annaga hooyooyinkaasay ka soo baxtaa dileen dhaqanduhin baa nagu dhacaysa sidoo oo kale labada qodob aynu kaga bedelanahay ururada waxaa ka mid a ururka yagan mooyaane lama sheegin urur rag iyo dumar wadale oo haddana urur haweena sida oo kale waxaanu isnidhi oon hooyo go-aan ka gaadhnay markii aanu sidan lahayn ee hidaa iyo dhaqanka nala weydiinaya ama ay wasiiradu na weydiinayeen si hidaa iyo dhaqanku ama ay madaxdu na weydiinaysay 1930-kii ayaa hidaa iyo dhaqanku bilaabnay intaa lama arag hida iyo dhaqan rag iyo dumar isugu yimaadaan markaa waxaa na weydiiyey ninka la yihahdo daahir riyaale iyo weriya warfaafinta maxaa idinku daray bay yidhahdeen rag waxaanu uga jawaabnay sidan soo socda ilaahay subxaana wa tacaala ee kolku adduunyada sameeyey waxa nool u abuuray waxa u qaalisana waa ragga marka uu ragga yahay annaga oo bulsho wadna ama aanu wax wadanno way nala xumaatay inaanu ka tagno ragga iyagii midda labaad adduunka annagu markaanu hidaa iyo dhaqanka nahay dumarka yaga waxaanu ku soconay hoggaanka ragga inaanu annagu ishoggaaminana way nala foolsana ama dabadda ha joogo ama dalka ha joogo ama yurub ha joogo ama kan ha joogo dumarka yaga waxaanu farayna ragga iyagana u sheegaynaa dadku inuu adduunyadu wan iyo tuu tahay inuu yahay raggu lambar wan tacaale isagoo ilaahay oo subxaana wa tacaala ilaahii weynaaya waxa nool kolkuu sameeyey raggu u dhiibay inaanu ragga daba socono oo naan hor socon oonu taladooda aqballo oonu dabagallo haa waxaasaanu ku gabagabay noo qura dumarku waxay odhan jireen wixii rag yadhaa ee rabbi aqbalay raali laga yahay way rumowdaa nahaayaddii hablaha waxaan ku guubaabinayaa hooyooyinka ama aan u sheegayaa hablaha iyaga iyo dumarka iyaga waxay hooyooyinka odhan jireen saddex ninkaaga lama tuso burcad aan la sheelin iyo cad qaydin iyo caano xoorle cad ka qaydhin had iyo jeer buu ballaaday oo wax neefkii laga soo gooyay haddii la kariyo wuu yaraanaya wuu duumaya meteler isagoo ballaadhan hadduu arkaayay imikana isagoo yar xeeradii lagu soo riyo meeshaa waxbaa ka imanaayo inantii eebaa ugu jirta kolkaa lama tusi jirin ragga cadka qaydi waa ceeb imikana ha tusina kow quraadka aan la shiilin weel baa laga buuxin jiro xoodiyahana lagu ribi jiro kolka la shiilo in yaroo miida kasoo bixi jirta xaasila ninku wuxuu odhanayaa cod cabbar cabkii faraa weynaaye halkan yaallay kalow gabadhu kolkay shiishay ay tidhi mitri laba xeedho fardood buu ku jiro xaggaad inoogu shuqay ubadanaan ku shubay bay leeda ubadiina saddexdii buu isagu moodaya gabadha miyiisa sacid bay siisay sawaabay cabtay mooyiaa markaa lama tusi jirin oo waa laga qarin jiro kaalmaha ragga ka xaaraanaya
aan waxa la oran jiray oo kale ragga lama tuso asa qaydin iyo aanaha xoog kale aanu biilka intaasay ka sarreeyeen kolka xooluhu aawan yihiin ee la soo liso marka la dhiga ee dhulka la dhigana waxay ahaan jireen in yar oo way ilmi jireen oo kafoofeen baa la oran jiray ninka haddii dhiilkii oo buuxo qorogiyo mudha kolku arko hadhowtana qorogiyo kala mar wara socon jiro rabbilaayadi dee waa laga yaabaya inay yiraa arnaagti cirweyna caanita usaday markaa waa laga qarin jiray ragga caanaha labay ahaan jirtay in isagoo xoor le isaga loo dhigo ha ku baxeene oo lagala xisaabtamo iyo in lagama qariyo inta jaar loogu soo shubo kan oo kale ah isaga kaga filan inta kale meelaha lagu soo kasarsado meelaha lasoo mariyo oo loo dhiido markaa maahmahay caynka ahaa ayaa jiri jiray intaas halkaasa igaga egtay kaalmayn haydinamay caawin maskaxda iyadaana sidaan ku keenay waxaa nagu kalifay waxa u badan idinka idinkaa nagu kalifay inankii inamadeedu waa idinkoo kale aan idinkuna inamadeediba inankii waxaa la leeyahay gabadh buu doonay hebel gabadh buu doonay gabadhii wuu guursan lahaayeen u diyaar ahayn waxa la leeyahay saddex sannadood bay dib u dhacday sannad bay dib u dhacday maxaa dhacay gabadhu miyay soo waalanaysa maxaa sanadka dib loogu riyo miyay koraysa waxaana la leeyahay alaab dabada taa loo yurub ku maqan ayaa inankii inantii u guursan kari waay ama waxay ku xidhaysaa inantii marka alaabtii la keeno beer hebel kharashkii lagu geli lahaa ee loogu tumi lahaa yaa in loo keeno annagu waxaanu aad iyo aad meeshaa uga qiyaasayna hooyooyinka dadna in dhaqan burburbacaayo oo afarta sannadood ee la sugay haddii ilaahay wax siin lahaa caruurda muuse cali faruur ou dhalan lay oo ilaahay awlaad siin lahaa inankana wuxuu ka fikiraya kharashkii iyo hawshii iyo masaa'ibtii ayuu ka fikiraya waxaanu leenahay hablaha waxaanu ku guwaabinaynaa hal la dhaafo wixii hore diini may sheegi kitaab muu sheegi dhaqankeenna maaha noloshiina maaha dhismihiina maaha dhaaf oo ilaaba askagalkan iyo cawsaskan oo kale oonu idiin samaynoonu bal aanugu qaadnay kii guursadee doonaba inaan ku caawino ee somalilana oonu gacmaha iyaba annagu ku taageerno cawsaskan oon annagu samayno xeedhyahan oo kuwii tolka ah oo muqumadan iyo intan iyo fijaanadan iyo hohabtan iyo alaabtan oon kusoo dhaweyno tolka iyaga wax guursada yaa annagaa idinku soo dhaweynayna aqalkana annagaa nalaga rabaa haddii aanu nahay ururka la yaadaal raxmaad annagaa ciddii walba kusoo dhaweynayna farsamada gacantaanu baraynaa dabadii waa laga tabaarmaya roogagii waanu samaynay kuwii la gelayay waanu samayn kuwii lagu raaxaysanaya waanu samayn kuwii caruurta xitaa loo dhigaayay ee ladhigaya waanu samayn dacsadii aqalka lagu gelayay waanu samayn waxaanu hablaha aada uga codsanayna inay ilaabaan oo inamada jagabaada ka daayaan wax kale oo waxinoogu oola qarashka in lagu samaysto matalan baabuurka oo kale waa wax ku ool aqalka oo kale waa wax ku ool yaradka inanta reerkooda la siiya waa wax ku ool haddii ala odhanya hablu inay taa dhaafaan inamadana waxaanu ku codsanaynaa oona aad iyo aada uga codsanaynaa inamada iyadana waxaanu hor fadhiya ee alaabtan iyo nidaamyada naga dalbaday alaabtaa hidaa iyo dhaqankii waa hooyooyinkiina qaaligaa wixii lagu guursaday geeli laga bixiyey labada qabiil isku yimaadeen kalaxii iyo haantii iyo xeedhadii iyo fijaankii iyo cawsii iyo kabadii iyo fandhaalkii iyo dhurihii iyo xeedhadii iyo dherigii qalabkani waa qalabkii hooyooyinkii kontonka halaan looga bixinayay waanu dhaqan burburay dib u celin baanu samaynaynaa dib u habeyn baanu hooyooyin samaynaynaa waxaana taageeri kara oo wax noo qaban kara waa kuwaasi waa roogagii oo waanu ballaadhinaynaa dhowr maqsin baanu ka dhigi karaynaa waxaanu hooyo idinka codsanaynaa oona aad iyo aad idinka codsanayna waxaanu idinka codsanaynaa alaabtaa ina aad iyo aad noola taageerta Ayo, we, de, oba, ayo, we, de, oba, ayo, we, de, oba.
Bye.